waa maxay covid waa cudur neef mareenka ku dhaca oo shabaha durayga ama hargabka calaamadaha caadiga ee covid waa xumad quf caqlalan dhibaato neefsasho duuf cunaxanuun madax xanuun murqaha iyo laalaabatooyinka ax xanuuna iyo yelaalugo badanaa dadka uu ku dhaco covid waxay isku arkaan astaamo fudud laakiin dadka qaar xanuun halisa ayuu ku noqdaa oo ay neefsashadu ku adkaato iyo sanbabada o ay oofgasho markuu ugu daran yahayna wuxuu horseedi karaa dhimasho dadka ugu nugul inuu xanuun halisa ku noqdo waa dadka waaweyn ama dadka hore u qabay cuduro kale sida dhiikar wadna xanuun ama kaadimacaan ama sokor sidoo kale xanuun halisa ayuu kuugu noqon karaa haddaad sigaarcabto waxaa la yidhaahdaa in dadka ugu nugul inuu xanuunka covid teen halis ku noqdo ay ka tirsan yihiin kooxda khatarta ugu jirta laakiin sidoo kale waxaa dhacda in dad aan ka tirsanayn kooxda khatarta ugu jirta ay aad u xanuunsadaan laakiin dadku maxay cudurkan u qaadaan covid eteen waxaa keena virus ka mida kooxda koronairus koronafirus wuxuu si iskumid ah ugu dhaca xayawaanka shimbiraha iyo aadanaha waxaa jira noocye koronafirus laakiin viruska keene covid waxaa loo yaqaanaa sa c o v waa virus cusub oo dadku aanay ka samayn wax nidaam difaac jireed a ilaa iyo hadda ov waa soo gaabinta cudurka daran ee neef mareenka coronavirus neef mareenka macnihiisu waa in xanuunku la xidhiirho neefsasada laakiin xaggee ayuu virusu ka yimid dhammaadkii ayaa dad badan oo degan magaalada wuhan ee shiinaha waxaa ku dhacay oof wareen waxaa la ogaaday in dadka uu ku dhacay virus cusub sars o v fairuskii ayaa si dhaqsaa dadka u kala qaadeen magaalada wuhan dadka cudurka qaaday waxay vairuska geeyeen meelo kale oo shiinaha ah ka dibna wadankii waxaa ku dhacay ebideemik ama faafid maxliya ebideemik waa marka dad badan oo hal ag degan xanuunu ku wada dhaco wakhti gaaban gudihiis fairuska ayay dadku usii tebiyeen oo ku faafay dalaal kale fairuska wuxuu ku sii fiday dalaal kale oo aad u badan oo dadka uu ku dhacay ay sii badanayeen maarso ko o tobankeediidaayaa ururka caafimaadka aduunkaee w h o wuxuu ku astayay faafitaanka cudurka covid rbandemig ama faafid caalam waa marka ebideemig si dhaqsa ugu faafa aduunka ama guud ahaan qaarado badandaryeea caafimaadkaee dalalkana waxaa kusii adkaanaya inay caawimaad la gaaraan qof kastoo xanuunka covid, COVID, COVID usoo rito aad ayay u dhib badan tahay sidaa darteed xukuumadaha dalal badan ayaa ka shaqaynaya in fiditaanka cudurka ay hoos u dhigaan iyagoo kaashanaya tallaabooyin kala duwan ayaa la doonayaa in xootka tirada kaysaska ay fidsanaato si daryeelka caafimaadku si wacan u gaarho laakiin sidee xoodka loo fidin karaa hagaag innaga oo ilaalinayna nafteenna iyo dadka halista ugu jira inay qaadaan cudurka fairuska waxaa badanaa la qaadaa marka qofka qabaa u qufuco ama u hindhidhiso markaas ayay dhibco vairusa dhex mari karaan hawada oo ay ku dhici karaan qof kale oo u dhow waxaa la yidhaahdaa kukala qaadid dhibco haddii vairusku gacmahaaga uu soo gaaro oo aad kadib wejigaaga taabato fairuska ayaa gaari kara sanka afka ama indhaha dhibco vairusa ayaa sidoo kale ku dhici kara walxaha iyo sagxadaha halkaasoo ay ku noolaan karaan dhowr maalmood sidan ayaan u difaaci karnaa naftaada iyo dadka kaleba ka fogow dadka kale masaafo hal ilaa laba mitir ah gacmahaaga si joogtaa oo taxadirle biyo diiran ugu mayd ugu yaraan soddon ilbiriqsi hataaban wejigaaga maxaa yeelay vairuska ayaad u gudbin kartaa xuub xabeedkaaga qabo markaad qufaacayso amaad hindhisayso waana inaad guriga joogta haddaad xanuunsanayso xasuusnow xataa haddii adiguo aad dhalinyaro ahaan astaamo fudud aad isku arki karto si dhaqso ah ayaad u fidin kartaa cudurka waana inaan ka fogaanaa taas ilaa inta tallaal looga helayo cudurkan waa inaan dhammaanteen isku caawinnaa inaynu ka ilaalo nafteenna iyo dadka kaleba qaaditaanka cudurka